مدشح سبيادة قران ايا دادكا وساميه فتهاد وبيادة شبالة اي جوبا اوغو ديقاي لابا بقل او كونو دولار مدشان او اي كومي ذوبين حسبيادة كلا اه ميدوغا نباد اي هرماركا حسبيغا هرمارين تا قرانكا حسبيغا كولان حسبيغا إلايس حسبيغا هملا قران حسبيغا نبادة ايا دونا اي جوب جوغ اهايين دامان حسبيادة لعاكتان ايانا وحاي اوغو تلاقالين ان اي كوسما تبحيان شان كون او قويس او فتهادو اي كوسامي سي مغالو ينك بلدويني اي برابي وحاينا سرسميا او مغعوذين لباقو دي او كاكلا شاقين دونو ديگانا دا اي سامين تبا انكويا شان وبيادة شابيلا اي جوبا وغهران وحا قوبتا كهاد لي مدحويني هوري اي سوماليا مدنا حسن شيق محمود اسيقو نشيقين اي توق دونان قوبها اي فتهاد دي كجرتو سي اي وسو اغادان حالة دا لبتا اه اي بلشدا سي اي كسو غيهين رونتي ادي اد ايان اغحانون سانينا وحان ربنا انا لو داقنو وحا اغوين اي ماشا ان لتاقين اما ان ساماها انا بانان قادنون تاقنو اي اهيدا وحي اهيدا داد كاس ورالها اي سوماليات dibaatadu ay gaartay inaan xanuunka inaan la wadaageyno durufoodan la wadaageyno u shaqno qodobeed iyo qodobka labaad dad Soomaaliyeed oo muxsiniin oo wanaagsan oo meel ka soo jooga oo qaarkood xisbiyadan ka tirsan yihiin qaarkoodna taageerayaal xisbiyada ay yihiin qaarkoodna aanay xisbiyada shaqo ku lahayn oo aanay ka mid ahayn laakiin wanaaga maxuu ahaa oo dadkaasi kaalmadooda rabaan ay ahayd ayadana inaan maxaan ku jiraada wixii ay noo wakiisheen ama masuulka uga noqono inaan maxuu meesha la tagno badnaan iyo yaraan iyo maaha laakiin muhiimadu waxay ahayd walaalahaas inaan muxuu ahaa la wadaagno maantana sababta u baaqan sababtaas ay safarkaas wadi waa taagan yahay ilaahay idinkiis waan tagi doonaa baladweyne bardaalana waan tagi doonaa walaalaha Soomaaliyeedna waa la soo wadaagi doonaa waa la soo qaybsan doonaa xanuunka iyo duruufaha gaarka ay ku sumeen xogogaal dhaban waa soo noqon doonaa si aan mar kale dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aan ula wadaagno dhibaatada intay la egtahay iyo dhibaatadan xataa haday dhamaato waxa ku sii xigi doono oo ka dambeeyo maanta baahi iyo roobka meel laga on karto iyo inay biri waxa laga yaabaa in haddana caafimaad maxaan ku jiraa dhismo daarihi iyo guryihii dudumay iyo jidadkii wixii dib loo habeeyo haddana u baa kaalmadu marka waa sii socod doonta annaguna intaan kari karna mar walba waa dadkaasi ilaahay idinkiis waa la garab taagnaan doonaa sheekh shariif sheekh axmed madaxweyne hore ee dowladdii ku meel gaarka ahayd ahna gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran ayaa dhankiisa sheegay waxyaabaha ugu qorsheysan madasha arrimaha sifatahaada runtii waa sida la idin sheegay beriyahan madasha waxay aada ugu howlanayday inay ka mira dhaliso gurmadka ay rabto inuu gaaro dadka dhibaatooyinka kasoo gaareen roobabka iyo fatahaada webiyada ee la idin sheegay ugu badnaay labada gobol ee la idin sheegay gobolka Hiiraan iyo gobolka Bakool bay walillahi alhamdu runtii dadaalkaas dadaal miro dhalaha noqday waqtiga koobnay iyo dhurufta dalka dhaqaale ogtiin aad u yaraad madasha waxaa u suura gashay lacag dhan $200,000 inay soo aruuriso walillahi alhamdu ilaaha ku mahadsan runtii dadkii qayb qaatay ama dadaalka ku bixiyeen aadan ugu mahadcelinaynaa qof walba oo ka qayb qaatana ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu waxa uu haystana u barakeeyo miisaanka aakhirana ilaahay u saaro dadka loo wadana ilaahay inuu ku anfaco ku deeqo yaan ilaahay ka baryna dabcan baahida dadka lama dabooli karo soomaalida haddaan nahay marna sida badan biyahaasaan qaada marna abaaraan la il daranahay taasna waxay muujinaysaa inaanan ku mashquulsanayn koro qaadida nolosha maxaa yeelay biyuhu waa nicmo haddii laga faa'iideysa waa laakiin waxay isu bedelayaan nicmo waana waxa hadda dhaca marka insha Allah waxaan rajaynaynaa xilliyada soo socda inaan aad maskaxda ugu hayno inaan u helno xal joogto ah fatahaadaha dhaca maxaa yeelay waa wax la og yahay inay dhacaan iyo sidaas oo kale abaaraha dhaca in adduunkuba intiisa badan waa ka gaashaantay in laga gaashaanto fi Cismaan Cabdulle Shabeelle TV